doorashooyinka ama xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah, waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedii nafsadooda, waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas waxa uu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaco aanay ahayn, ma haysana anaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysa amba meesha soo geli maysa, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu bixiyo, mid xoolaa ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kasta jooga inaan xasuusiyo, doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyay. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro, oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku yidhaahdaa xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waanwaan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, daa xaqiisina waa uu raadsanayaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hannaanka kala adkaashada ah, ismuuqilinta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni kara. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, markii carta la isku tagay iyo wixii ka dambeeyay, kaalin mugle oo macno leh ayaa siyaasadda waxaa laga siiyey amba soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka iyo waxyaabaha la halmaala dadkii dhaqanka ahaa, gaar ahaan duubabka. Duubabkuna waxay ahaayeen taariikhda Soomaalida markii dib loo raaco, dad aan talada goyn laakiin guddoomiyo, iyadoo loo diidanaa dhaqanku markuu wax maamulayo in iyaga la xaagto oo dadka kale oo ka hooseeya ay iyagu dadkaasi wixii wax soo dhammaynaya ay noqdaan iyaguna ay guddoomiyaan, waxaa loo dhiibay meesha ugu sarreysa. Taas marka waxay dhashay hadalka arrinka aan annaga dhan ka wada dhergsanaha oo ah dhaqan is dhinac yaacayo, dad la isku duubab la isku garab duubo, sicir barara ku yimi la yidhahdo dhaqankii amba duubabka ku yimaado, arrimahaas waxay dhaawaceen runtii shaqadii asaasiga ahay boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida, ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto, markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku hesho, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto, hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matalin, aysan degaan matalin, ay abtir matalaan 4.5 wax lagu qaybsanayo. Markii ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyarada ah dhalin ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas waan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisi waaba jiriyay aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada, dadka Soomaalidu way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiya, bulshadana sii kale aamin waxbay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah, waxa aan leeyahay cadaalad sameeya. Anagu xildhibaan aan la safanahay iyo mid aan ka safanahay iyo mid aan u safanahay ma jira aan ka ahayn, midka garta u leh oo heli kara dadkiisa kalsoonideeda in kalsoonidaas la siiyo.